اسم غلار غوناكسن داود يال هالكني هو الدنيا 24 كسو دوادا برنامج كله او عن كغاها اللي دونو حالة الله حريرا ودن كيثوبيا قلو بضان كسو قادن دونونا وحاكمي نغون دون رزول زراها ودن كيثوبيا بي احمد علي وحاد موداه ان او قاضي ودك دون مدي او دور كيسانة اللي صور دافي حالة دا ودن كيثوبيا كسو عطي ما داما اي نقطي ودادا سميد قد حبض halkan ayaan qodob la xireeray idin ku hayna waxa kale to aan idin ku soo gudbin doonaa halkan dagaaladii ka socday shawa iyo in deegaanka amxaarada gobolka ay oromada ku dhaxlay yihiin oo muddo maalmihi la soo dhaafay bay dhibaatooyin kala duwan ka dhacayeen caqabadihiisu wali waa ay taagan yihiin qodobka kale to aan halkan idin ku soo gudbin doono ayaa waxa uu noqon doona amaaniyadana ku soo qaadan doona waxbarashada wadanka Ethiopia dugsiga 12aad imtixaankiisa oo la galay waxa ka yimid cambaareyn eedeyn iyo in dad badan oo wadanka Ethiopia ku nool ay siyaabo kala duwan uga falceliyeen baliyadana si kooban ayaan u eegi doona waxa kale to aan soo qaadan doona magaalada Addis Ababa mucaaradka wadanka Ethiopia mucaaradka dawlad deegaanka Soomaalida oo kulamo ka wada sida ay sheegeen halkan ayaan iyadana idin ku soo gudbin doona waxa kale to aan eegi doonaa warbaahinta Soomaalida ee ka hawlgelaysay dawlad deegaanka Soomaalida oo ay ka mid tahay ee ay ka mid yihiin telefishinadu iyagana shaqo joojin ay wasaaradda ama xafiiska isgaarsiinta ee waddanka Ethiopia uu ku sameeyay bal arrimahaana si kooban ayaan iyadana eegi doonaa qodobadaas ayaan ku soo qaadan doonaa muqaalkan saaxiibadiina la wadaaga wadan ku maadsan tihiin aaradiina iyo fikradaha kala duwan ee mar walba halkan aad nagula wadaagtaan aan ku bilowno رئيس الوزراء ودنك إثيوبيا أبي أحمد علي أيام علمه اللي صور دافي وحا وقاضي تلابوين دورة كواسيه أو كما قعابا يحلل كالدوان كرة أس آس يو سيدو كالتو هايدو كالدوان أو ودنك إثيوبيا كهو الشقين دون الدولة فضرال كودنك إثيوبيا وحاكم دا هيد هلا دا هيد دا مالقشيغا أو نين سومالي اللو مقعابا تاسيو سيابا كالدوان لوغا هدلي لنا هوس جين دونو لنا عيا كالدوان أو هيدها ودن كيثوبيا أرين تاسي سيابا كالدوان أيا لوغا في العليي دادك قاركود واي سور وين يان هالكا كوكالتنا أي كوت المامين ميد أنصور تقالهين مارك الله في ريو هيدها واوين اي هوري وجري اي لف دبر توها ودن كيثوبيا اي لو هوس جين دونو رزول زراها ودن كيثوبيا حبي أحمد علي أي أدنك كالاتو وحا أوضا سفين هوسي يو قابين وكو سمين يو هبديسك حزبيغا بي بي سي حالة كالدوان أما وحكستو عقبضا أو يمادا او اغان نباد غلو حزبيغيسو يو دولة دو هقامين يو أرهماها سي هدي تسالاهان معارضد أما حزبيو معارض لو غلاضو و اي حوق يشان إن أيسان هبا يراتي وح سامين يو دباتا kuyelanin xisbiga BB iyo dawladda uu hoggaamiyo si uu talaabooyinkaas iyaga u xaqiijiyo waxyaabaha uu qaaday waxa kamid aha dhirigelinta iyo qalabaynta iyo sara u qaadida hamiga ciidamada militaryga wadanka Ethiopia hadii ay noqon lahaayeen kuwa dhulka iyo hadii ay noqon lahaayeen kuwa cirka intaba waxa uuna ra'iisul wasaaruhu toddobaadkii la soo dhaafay bixiyay socdaal kala duwan oo uu galbeedka waqooyiga iyo barigaba uu ku tagay xarumo kala duwan oo ciidamada militaryga wadanka Ethiopia ay leeyihiin waxa ka mid ah deegaanka canfarta magaalada caasimadda oo ah oo saldhig weyn ee ciidamada militaryga wadanka Ethiopia ku leeyihiin halkaas oo dhoolatus wada jira lagu sameeyay waxa kale oo ka mid ah duuleedka magaalada Addis Ababa laakiin ka tirsan deegaanka oromada magaalo ku taala oo iyadana lagu qabtay ama xarunta ciidamada cirka wadanka Ethiopia halkaasna kulan ayuu la yeeshay waxa kale oo wali uu sii wadaa socdaaladaasi kala duwan isaga oo waxyaabaha ugu muhiimsan ay tahay in niyadda ciidanka la dhiso dagaaladii dhacay iyo waxyaabihii ee wadanka Ethiopia sanadihii la soo dhaafay ama labadii sano la soo dhaafay dagaalka Cuslaa ciidanku uu galay in niyadooda iyo maskaxdooda laga saaro jahaa cusubna loo jeediyo isbeddel lagu sameyn doono saraakiisha ugu sareysa ee ciidamada militaryga ayaa la sheegay kadib qiimeynadan iyo socdaalada ra'iisul wasaaraha inay dhici karaan inkasta oo ra'iisul wasaaraha wadanka Ethiopia uu sheegay in kaliya muhiimaddu ay tahay in ciidanka la dhiirigeliyo sidoo kale tan ciidanka uu ballan qaaday qalabayn si ay isugu difaacaan ugana difaacaan Ethiopia cadaw kasta oo soo hujuma noocu doonay ahaade ra'iisul wasaaruhu waxa kale oo uu sameeyay dadaal diblomaasiyadeed oo socdaalkii ugu horeeyay ee dibadda ahaa uu ku tagay
waddanka Suudaan oo muddooyinka ugu dambeeyay xiriirkooda uu san wanaagsanayn warar kala duwanna waxay sheegayaan in heshiis hordhac ah ay Cabdi Fataax al-Burhaani iyo Abiy Ahmed Islaam meel dhigeen si biyaha Niil arinta ku saabsan wada hadallo looga galo hawshan loo dajiyo oo loo dhameeyo si hoose waa sida ay ku warabeen wakaaladaha wararka ee waddanka Ethiopia ena iyo sidoo kale to saana oo waddanka Suudaan labaduba sidaasi waxa kala to kamida warbaahinada kala to ee arintan wax ka qoray Radio Tumezuj oo waddanka Jarmalka uu saldhigiisu yahay laakiin afka dawladda Suudaan iyo sidoo kale to waddankaas warar kala duwan mar walba ka qora ayaa iyaduna kamid ahayd waxaabihii ama meelihii arintaas iyada lagu baahiyay iyo isu soo dhawaanshaha Suudaan iyo waddanka Ethiopia dadaalada diblomaasiyadeed gudaha ayay iyadana ka socdaan oo waxaa jira kulamo kala duwan oo wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ethiopia iyo ra'iisul wasaaraha iyo laftiisuba ay la leeyihiin safaaradaha iyo madaxda wadamada caalamka ee ku sugan waddanka Ethiopia magaalada Addis Ababa ee xarunta waa sidoo kale to wadamada Imaaraadka Turkiga iyo wadamo kale to ayaa iyagana waxa maalmaha soo socda ee la filayaa in heshiisyo kala duwanaa oo ay gaareen ay iyaguna banaanka yimaadaan inkasta oo heshiiskii ugu dambeeyay muxaabihii baarlamaanka dhawaan la horkeenay ay ka mid ahaayeen maxaabiis isdhaafi dadka dambiyada wadamadaas ka soo galay iyo waxaaba kale to la mid ah laakiin dadka qaar oo siyaasadda wadamadan indhindhay waxay leeyihiin arrimo kale to waaweyn oo iskaashi military uu ku jiro ayaa ku hoos duugan laakiin looba joogi doon wasaaradda waxbarashada ee waddanka Ethiopia waxaa loo soo jeedinayay maalmihii la soo dhaafay eedeymo kala duwan oo la xiriiray hanaanka ay u maareysay ama u maamushay imtixaanaadka dugsiyada sare ee waddanka Ethiopia meelaha qaar kood ardaydu waxay warar ku sheegayaan in ay si weyn imtixaanaadka ugu daateen waxaana ka mid ah dawlad deegaanka Soomaalida meelaha laga deerinayo ardada ka soo baxday sida aan ku helay xogo kala duwan oo dad arrimahaasi u dhundulela ay nala wadaageen iyo sidoo kale to wasaaradda waxbarashada lafteeda websaytkeeda iyo macluumaadka ay baahisay ee la xiriira imtixaanaadkaasi hoos u dhac weyn ayaa ka muuqda deegaanada qaarkood halka wasiirka wasaaradda waxbarashada Nagaya uu sheegay in horumar ballaaran sanadkan laga gaaray kadib iskutashi iyo qaabayn lagu sameeyay wasaaradda iyo hanaanka qaadista imtixaanaadka in ay isbeddel weyn sameeyeen sida uu hadalka u dhigay wasiirka wasaaradda waxbarashadu laakiin haddana eedeymo iyo dhaleecayn kala duwan ayaa soo baxaya xilli lagu soo waramayo in ay aad hoos ugu dhacday dadka waxbarashada hamiga u haya gudaha waddanka Ethiopia ee doonaya inay jaamacadaha galaan caqabado kala duwan ayaa dhinaca waxbarashada oo waddanka Ethiopia uu ka mid yahay wadamada qaarada markii la fiiriyo ugu sahlan maadaama inta badan waxbarashadu ay tahay mid bilaash ah haddana nidaamka waddanka oo markii la fiiriyo inkasta oo musuqmaasuq uusan jirin laakiin dadka qaar oo xaaladda waddanka Ethiopia aqoon u leh waxay leeyihiin meelaha ugu daran ee Ethiopia musuqeedu uu galo waxbarashada ayaa ka mid ah waxaana dhacda mar walba in imtixaanaadkaas wax la isdaba mariyo ee dad aan iskuulaad badhigan imtixaanaad dad kale u galan iyo waxaaba kale to oo la mid ah taasi oo la sheego in ay tahay caqabad haysata waddanka Ethiopia guud ahaan wasaaradda ama xafiiska waxbarashada ee dawlad deegaanka madaxweynaha iyo xubno kale oo marar kala duwan caqabadahaas ka hadlay iyaguna waa ay jiraan siyaabo kala duwan uga falceliyay dhanka dawlad deegaanka amxaarada hadii aan aadno warbaahinta deegaanka amxaaradu waxay si weyn u tabinaysaa in dagaalada ka socda gobolka Shawa iyo dawlad deegaanka amxaarada ay isku soo duuleen maleeshiyaad oromo ah oo nabadiida sida ay hadalka u dhigayaan halka maamulka deegaanka oromadu uusan ka gabanin inuu si cad u difaaco shacabkooda sheegayna in deegaanka amxaaradu oo maca askartiisii iyo wata ciidamadiisii deegaanka ee gaarka ahaa iyo jabhada faano oo iskaashanaya in ay dadkooda xasuuqayaan waxa ay sheegeen in loo baahan yahay faragelin toos ah in lagu sameeyo dawladda federaalkii weli si toos ah arrimahan ugama hadlin warar sheegaya ayaa jireen ciidamo military oo fara badan halkaasii loo diray
waxa kale oo soo baxaya in in ka badan 800 oo kun ay sheegeen deegaanka amxaaradu in ay ku soo barakaceen deegaankooda kuwaasi oo ka soo cararay gudaha deegaanka oromada deegaanka tigreega sida ay sheegeen dhibaatooyin iyo nabadgelyo xumana ka soo cararay dadkaasi ma aysan xaqiijinin inay yihiin dad deegaankooda ka soo jeeda iyo inay yihiin dad deegaanada kale ka soo jeeda laakiin dadka qaar baa waxay leeyeen xaqiiqadu waa inay yihiin dad deegaankooda ka soo jeeda maadaama oo aysan jirin cid intay deegaanada kale ka soo qaxdo deegaanka amxaarada u qixi karta maadaama ay yihiin kuwa aan jecelayn dadka kale ee shucuubta ee waddanka Ethiopia xaaladda deegaanka oromada iyo deegaanka amxaarada oo xuduud leh caqabado kala duwan ayaa muddooyinkan ku soo noqonay waxaana jiray inay jireen maleysiyaad ka soo talaabaya dhinaca deegaanka amxaarada dhibaatooyin ka geysta deegaanka oromada sida ay maamulka deegaanka oromada iyo madaxweyne Abdiisa sheegeen waxaa kale oo jiray in gudaha gobolkaas ay dhibaatooyin kala duwan ka jireen waxa ay maamulka deegaanka oromada aaminsan yihiin in hanaankan loo dilayo dadkooda ay tahay qorshe la isku ogyahay laakiin warbaahinta deegaanka amxaarada iyo siyaasiyiintooda intuba waxaad moodaa inay isku fikir ka yihiin arrimahan oo ay leeyihiin dad nabadgelyada deegaanka amxaarada dhib ku ah ayaa halkan degan ayaa dhibaatada wada iyaga ayaa dagaalka kiciyay iyaga ayaa xaaladda xumaynaya isku soo wada duduube maamulka deegaanka amxaaradu si weyn waxa uu uga xun yahay iyo guud ahaan dadka deegaankaasi in wada hadal lala galay kooxdii TPLF dagaalkiina uu joogsaday xaaladduna ay noqotay hadda mid ay heshiis ka yihiin dowladda federaalka Ethiopia iyo TPLF waana arrinta ay xilligan uga xun yihiin ama dadka qaarkood u leeyihiin iyaga ayaa dhibaatada iyo inay marba meel booga danqaan wada si ay dhibaato kaleeto u qarxiyaan arrimahan ay u noqdaan kuwo sii taagnaada ama sii jira cabsida ugu badan ee maanta deegaanka amxaarada ka jirta waxa ay tahay maadaama Eritrea xaqiijisay in ciidamadeedu ka baxeen gudaha deegaanada Tigreega in labada gobol ee Wollo iyo gobolka Raaya qaabkii ay ku sii hayn lahaayeen ee TPLF lagaga sii hayn lahaa haddii dowladda federaalka ee waddanka Ethiopia ay u fasaxdo ama faraha looga qaado oo heshiiskaba ay ka mid tahay iyagu waxa ay yeeli doonaan ama halka ay mari doonaan oo waxyaabaha ugu badan ee hadda walaaca iyo walwalka ama dowladda ay ku eedeynayaan ama Abiy Axmed lagu eedeynayo ama xisbi BB lagu eedeynayo ama qoladii wada hadallada lagu eedeynayo halkaas ayay hadda hawshu iyadana ay ka taagan tahay ugu dambeyntii dowladda deegaanka Soomaalida magaalada Addis Ababa xalayto waxaa ka dhacay kulan ay isugu yimaadeen siyaasiyiin sheegay inay mucaarad ku yihiin dowladda deegaanka iyo madaxda dowladda deegaanka waxay sheegeen in kulankoodu hordhac u yahay shir weyne ay ka tashiga dowladda deegaanka magaalada Addis Ababa maalmihii la soo dhaafay waxaa gaaray masuuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin xubnaha ugu sareeya ee xisbi sheegay inay u dharaaqayaan danta Soomaalida dowladda deegaanka oo la yiraahdo danta Soomaaliyeed waa sida ay sheegeen maamulka dowladda deegaanku kama aysan hadlin dowladda federaal kama aysan hadlin xisbiga BB kama uusan hadlin laakiin kulankaasi xalay ka dhacay Addis Ababa waxaa la sheegay in loogu gogol xarayo masuuliyiin hore wasiirro uga soo noqday xubno kala duwan ka soo qabtay ama jagooyin kala duwan ayaa ka mid ahaa xubnihii ee ka soo qayb galay maamulka dowladda deegaanka oo aan la xiriirnay iyaguna wali jawaab kama hayno si aan arrimahaasi wax uga weydiino sidoo kaleeto waxaan maamulka iyadana jirtay oo habeennimadii xalayta ahayd soo baxday in wasaaradda warfaafinta ee waddanka Ethiopia qoraal ka soo baxay kadib mar qoraal kale ay soo saareen xafiiska warfaafinta ee dowladda deegaanka lana sheegay in telefishinada Soomaalida gabi ahaan la xiray oo aysan deegaanka ka shaqeyn doonin hawlwadeenadii halka joogayna ay isaga baxaan arintaas dadku siyaabo kala duwan ayay u arkaan waxa ay sheegeen dad kala duwan oo la xiriirnay inay u sababeynayaan oo waliba ka mid yihiin dhinacyada warbaahintu arintii madaxa xuduudaha uu hore Cali Sameere shirkiisii jaraa'id in loo sababeynayo waxyaabaha ugu badan laakiin dowlad deegaanka in waraaq kor ka timaada iyaguna ay waraaq kale tasii qoreen intaas ayaa xogaha kala duwan ee aan helayno guud ahaan arrimaha dowlad deegaanka wixii ka soo kordha iyo haddii aan jawaab ka helo madaxda ugu sarreysa ama xafiiska warfaafinta ee dowlad deegaanka oo aan marar kala duwan xiriir iyo isku dayo la sameynay kana warsugayna waxa ka soo baxa halkan ayaan idinku soo gudbin doonaa iyada tan iyo kulanti dambe waa mahadsantii.